Like is everything. Can be in like about water. Love all of dollar you. All dollar or either you must so hard. You cannot campaign that. وانا هو ناقصنا ديارته هو ده انكون صاحبنا يا ويد الكيمبا مير والبو هاي الدوكتان وحال الله انه وقتي قايدين وعنا هذا لما انتي بموقالك اللي قريه وعيد والبو موقالك اللي قريه سوحان الله سبحانه وتعالى انك قبرينا وموري اللي ده الهي نوسى لا الهي سبحانه وتعالى انا اولاد وبركة يا انت اولادون كانا الهي اولاد باري هسي انت قدون كانا قول وناقصن المستقبل وناقصن اي بويني هسي يقوف والبو موقالك الشيرتك وقبت اللي قريانا وعن ربي سبحانه وتعالى عنك قبرينا ما الدنيا يسفل لنا الله سبحانه وتعالى وصيا دم بيقول دم بيقول والد قدنا يبو رافع ربي سبحانه وتعالى وكعزما جنة الفردوس على حاسدك وعلينا أيوة من شر حاسد إذا حاسد الحاسد لا يفلح بإن الله الكريم وعقودا بيني هق إي قصارة ورب سبحانه وتعالى عنك قبرينا ومدى صوماليد ميلو ربي جوكتنا رب سبحانه وتعالى قرقار كيسي نسري قصاصي انت حلوصنا إلى أي سبحانه وتعالى حنونك كدر القاضي عثما أنها أقوبة دلو إلهان عمر وقبرح اللي بانده ولا قصو الدور فات كترسان من صوتا ايا وجهه سفد حتي او وينيد كدي ماركي ورباهينتا مارايكانكا ساكا اي سوبن دغتاي مسوق ماسوق اي كوربشن كو ادن قابكا لو دورتي الهان عمر وا غبر سي وين اي او تاغيران اد رغا رغا غورسدا اي دومركا دومركا غورسدا او بدن حافدا لغا سو دورتي الهان عمر وحنا كامبين اي او سميسا ان رغا رغا اي غورسدان دومركنا دومركا اي غورسدان لكن هدا وحي وجهيسا dambi ay ku mudaysan karto in xilka laga qaado maxkamadna la soo taago sida saaka ee baahiyeen kaamirooyinka qarsoon ee la duubay iyo wiliba dad ka sheekeynaya qaabka ilhaan umar loo doortay ilhaan oo ka tagtay ninkii hore ee qabay axmed xirsi ee muslimka ahaa dhowrka caruurna ay u dhashay kana raacda nin gaala oo lagu magacaabo tiim haystana kristanka kaas oo ay u guursatay sababa la xiriira in mar kale lasoo doorto iyadoona ka carartay ninkii nolosha muddada dheer ay soo wada wadaageen ee axmed xirsi waxay hadda muteysanaysaa in xilka qaadis ay wajahdo maxkamadna la saaro waxayna muteysan kartaa in xabsi ay gasho ilhaan cumar sida ay baahiyeen warbaahinta maraykanka lana soo bandhigay xog aruurin la sameeyey qaabka ilhaan loo doortay waxaana soo gudbinayna muuqaalada dadka la wareystay qaarkood oo sheegaya in ay dadka ilhaan doortay Soomaalida ah ay ku maqan yihiin deegaanada ilhaan ay ka soo jeeda sida Boosaaso, Qardhi, Garowe isla markaana aysan joogin gudaha Mareykanka kuwaas oo fasax ahaan ama Soomaaliya dib ugu naqday waxaana dadkaasi qaarkood la sheegay in loo diray lacago ama baahi lacageed ay haysan lacaga loo diray si ilhaan ay ugu soo codayaan qaab online ah waxaana dadka qaarkiis la sheegay in la handaday si ilhaan Cumar loo doorto mar kale iyadoona ay handadayaan dad xigtay yihiin ilaan cumar waxaana muuqaalada la baahiye ka dhex muuqdada lacaga qaybinaya oo qaarkood social media caanka ah kuwaas oo aad daawan doontaan muuqaaladooda waxaana la sheegay in dadka qaarkiis la siiyey lacaga ka badan 20,000 gaar ahaan kuwa isticmaala social media ee ilaan cumar sida weyn u taageerayay dadka muuqaaladooda la baahiye waxaa ka mid ah shakhsiyaad caan ah oo uu ku jiro nin loo yaqaan Eden Nadiifo kaas oo sheegaya in heebta ilaan ay kasoo jeedeen Maxamuud Suleyman Majerteen ay siiyeen lacaga aad u tiro badan si uu campaign uu ugu sameeyo ilhaan cumar ama u taageero ama uu ka joojiyo dacaayadaha meediyaha uu u marinayo waxaa sidoo kale dadka la baahiyay ka mid ah haween caanka ah social media ama baraha bulshada ee ku kulanto kuwaasoo campaignna sameynaya laakiin markii dambe laga duubay dad ay la sheekeysanayeen telefoonka kuwaasoo sheegaya in lacaga badan ay siisay ilhaan cumar si campaign ay ugu sameeyaan dadka qaarkiis ayaa la sheegay in loo ballanqaaday lacago lacagihiina lagu booday waxaana kaamirooyinka qarsoon ay duubayaan dad qaarkiis la handadayo oo lagu handadayo in ilhaan cumar ay doortaan maadaama Soomaaliya isla yihiin haddaba aan daawanno dadka qaarkiis oo ka sheekeynaya qaabka ilhaan cumar loo doortay iyo weliba muuqaalada qarsoon kaamirooyinka qarsoon muuqaalo ay duubeen kuwaas oo lagaga sheekeynayo ama dadka qaarkiis ay kaga sheekeynayaan qaabka ay rabaan ilhaan cumar inay u soo saaraan arrintan waxay sidoo kale ay saameynaysaa nin kale oo lagu magacaabo Jamaal oo asalkiis Soomaali ah kaas oo la doortay asigana lagu helay in fadeexada qayb uu ka yahay qaabka loo doortay iyo lacagaha uu bixiyey waxaana muuqaalkan oo lagu baahiyay warbaahinta waaweyn ee Mareykanka saacado koor sheergareeyay ama la wadaagay bulshada madaxweynaha Mareykanka Trump kaas oo fadeexada hadal aad cajiib u ah kusoo qoray waa fadeexada hadda ay wajahayso ilhaan cumar sidoo kale dadka muuqaalkan sheergareeyay waxaa ka mid ah madax sarsaro ka tirsan dalka Mareykanka kuwaasoo la yaaban qaabka ilhaan cumar loo doortay In envelopes still. Who is the one filling out the absentee ballots for you? We didn't put in a... People who work with, like, Ilhan Omar and other candidates work for them. Ilhan has a handful of people that work for her. They came to us to our apartments.
إلهان روح ذاني صح. And they tell us that this year you're going to vote for Ilhan. كلهين أبسنتي برد أقصى أنا وأكون بحنا فاهم بقدر أقصى بعضه. أنك هذا نبحنا هنا وأدرينا هذا كل جس كتير ماشي ما عليه زيت. You don't go nowhere. You stay home. We will go to fill out for you absentee ballot. When it comes, we will come and get it. You just don't go nowhere. You stay here. So, they fill out for us. And then they do it but by themselves. Where do they pay the money? The minute we sign the thing, the election, that's what you get paid. I think the purpose of collecting the ballots is to make sure that you fill them out and you make sure that the person you want get in there. Wow. They fight you if you speak up. Wow. Like what can I do? Like get jumped? Hell no. I'm good. Okay, let me talk to you. Yeah. And I got money too, so if I gotta get them out to the polls, I'll get them to the polls. Okay. Just don't forget me, I need some money, you know, it's all over, bro. I got you. Listen, I'm gonna hook you up. All right. I'm working with Jamal Osman. Jamal Osman is running the city council in Minneapolis. Right. That's my young brother. Videos saying that the only way to win is money. And what was the other one? He said it was money. Our source inside the Somali community explains that as soon as early voting occurs, that's when ballot harvesting of the elderly happens. And one of the places it happens is at Cedar Riverside Apartments here in Minneapolis. End of this street, yes, there's three towers called one towers. Okay. And it's all seniors, and they took every ballot. Every ballot? They just every take them from them? Every single ballot. They knock on the door and say, your ballots come, give it to me, give it to me. They don't even pay them for it. They just take it. No. And the ones that didn't vote on ballots, the young people and the women and stuff, they were paying cash. They were getting bags of money the last 1 week here to drive people. And when you vote and they mark you off, then you get in the hand, they give you a cash. After what happened in Ali Ghani, the money was brought by Ali Ghani. Ali Ghani is the campaign chair of Ilhan. He's a staffer in her office. Ali Ghani. Ghani. Was coordinating everything. Ali is who's deputy director for Ilhan Omar here in Minneapolis, is part of people who are using cash to get votes and use that to make sure that he wins the election. He's very active in the community and making sure that whatever it takes to get her elected by any means necessary. Based upon our undercover reporting, U.S. Congresswoman Ilhan Omar, also affectionately known as a member of the squad, and her campaign may be behind one of the biggest voter fraud schemes in American history. But this time, we have it on tape.